waxaa ka mid a waxyaabaha dadka toobad iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhahdaan. kelinimadu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam midku keliga safra waa shaydaan, labaduna waa shaydaanmo, saddexduna waa safar baa la yidhi. yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaan yahay, aad buu kuula joogaa. waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican. cibaado ku mashquul, waxbarasho ku mashquul, xoogsi ku mashquul, wakhtigaaga isticmaal. waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato. laakiin dhallinyaradu haddaad qol intaad iska xidhato tv-ga daawato waad wareeraysaa. sidaa ogeed culammadu waxay dhahdeen waxyaabaha qofka macsidana ka durkiya toobaddana u dhoweeya waxaa ka mid a albucdu can almuhiiraat. waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko, jaraa'id, tv, waxyaabahan xunxunee qudhanka faafiyoo dhan waxaa ka mida. waayo ibn aljawsi baa laga sheegaya inuu lahaa man qaaraba alfitnata bacudat canhu asalaam. ninka balaayada u dhowaadiya meesha imtixaanka nabadgelya kaa way ka dheeraatay buu leeyay. haddaad mushkilaadka u durugto waa dhib. waxaa ka mida toobadda waxaa ku wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo, kuwa sharka qaba iskaga hadhi, arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fakartid, iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido ilaahay weydiisato inuu toobadda ku waafajiyo.